السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن داود يال ملك استواد شوكتان كرسو دواد وركي عالم كويدين كيمان يا تلفيشك الصومالي شانل حرون تيسا مقالة لندن أني وشافيا أيا وركا إدين سو قد بنا يا قد بدا آن إدين كوها ينا هو حاكم بدا الدلك الصومالية إيا الدلك النوروي وهشيز كوكالا سيح داي مقالة دا مقديشو برلمان كدلك الصومالية إيا إسنا وحا وكتو داي sharci dib loogu eegayo dastuurka dalka Soomaaliya xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa yana waxa ay ka doodeen wareegta dhawaan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland taasii oo ka hadlaysay dhulka danta guud ee magaalada Berbera jaaliyada Soomaaliya Dubai ayaa waxa ay xustay 26ka Juun oo ah markii calan Soomaaliyeed ugu horeeyay ee hawada ka babada halkaasi oo gobolada waqooyiga ee Soomaaliya ay ka qaateen calankaasi gumeysigii Ingiriiska oo isagu 26kii Juun sanadkii 1906kii dalka iskaga baxay waxa kale oo jaaliyadu halkaas ay ku soo dhaweysay madaxweynaha Puntland Baarlamaanka Puntland ayaa maanta su'aalo waxa ay ka weydiyeen wasiirada maaliyadda iyo dakadaha shidaal hore dalkaasi niman ganacsata oo reer Puntland ay u keenay jireen hase ahaatee dawladdu ay ka joojisay iyagoo markaasii eegayay ama baariyay ba sababaha loo joojiyay qodobadaas iyo qodob kale oo soo socda ayaan warkaa idinku hayaaye asa ahaatee ku soo dhawaada qadar xayaysiina